وزيرك وزارة وحبرشة دي سينس كالسومالي لان دكتور احمد آذن بوحني ايا هرتي قد دي جوكتا دي قولها قورت دا وحانا حارونتا قولها سيكو سودة ويي قد ميها قد دا جوكتا دي قولها قورت دا مدانا يضيب حسن احمد ايا حلبانا دا قد دا سي يوغو او اوغو رمي وچيد دا اي وزيرك اوغو يارين مدانا وزير حالكا واحد فرد دا قد دي جوكتا دي قولها قورت جمليد سومالي لان او سيش قيسا انتا قولهو فسعي هاي سينا ديار سروح وقولوا كشقين لها هاي انت الله كل مين يروح وقولوا كشقين لها با ان اديك هو سارد بلارن ان ايو سارد دادو تاي ان وحالكم شوغان اني كاورستان وسارد دي شقدي قرنكا ادو هاي سي سي يغنى هاوله قرنكا يوهين واجب كودو غوتان ان وحي كو قبسومي ان يوحي ان مستقبل كاد ادب حسن تاي يوحي عقبات هي كور صعودين أنت هابا أدي لها إلى هذا إن أد نوغورنتو يكسر الوزير جيست كرنا وزير كه وسارة ده وحبرشة دي سينس كسومار لان دكتور أحمد آدم بوحني أيا وحا أو أجور رمي مدنياش جود ده شوكت ده يقولها جورت ده سومار لان ده على ذاك الدوين وزارة ده أجورتو كبعين تي يكرق عاد ده وحبرشة ده ذلك تمرية ده سومار لان سقوش يجي وزير كه إن شهادة ده دوكسي قصر سومار لان أي أجور عادين سلام ركاسنا قانص ده إن قاركم ده dalalka caalamku wasiirka oo arimahaasi iyo arimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yiri nidaamka waxbarashada qaabka aan u soconno imika waxaan rajaynayaa sidii adduunyada qaabkeedu weeyaan waxaan kaloo ku bashaareynayaa waxaan tagay suudaan markii hore intaanan noqon waxbarashada waan ogaa nidaamka adduunyada wadamada dariskoodaniba waxay sameeyaan shahaadada Soomaalida marka way aqbalaan way kalsooni baa lagu qabaa ولكن يجب ان يكون هناك شرط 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 marka waxaan sameeyney sanadkan waxaan qaadanay 400 macalin 120 wax ka dhignay dumar ba ka dhignay ba ka dhignay 400 hablood ba ku jira oo ka soo baxay secondary oo dhamaantood ba laga soo xulay gobolada gobolada u shisheeya bariga iyo goor u shisheeya galbeedkaba ka yimiday ayaa halka ku dhigta waxbarashada oo noogu xareysan waa boarding weyn oo dhismaha iyo iskuulkiila raashinkooda iyo wixii aanu heli karnaba ee wasaaradda ka masuula inoo la kaashanaysa hay'adaha dunida iyo teena qaranka imtixaanka imika waxa fariisaneysa 20,000 baa fariisanaya imika 20,000 arday baa imika imtixaanka u fariisan doona ee dugsiga sare ee form 4 ka waxa nagu jira qolo la yiraahdo ABE yada oo ah waxbarashada ayaa laba nooc noqoto waa farsamadan la baro dumarka dawaarka kooraanka yar ana farsamadii gacantay weelidna ma aha ABA baa hada inta yarka waxaan ugu tala galnay waxay ahayd inaan ku korino dumarka ugu badan qoraalka farteenay bartaan iyo xisaabta loogu dadaalaa inay waxna qori karto waxna xisaabsan karto iyo in ay shaqooyinkan dumarka la barayo qurxintii dumarka dharka tulitaankoodii wax noocaas oo kale ma waxaan ka fikirnaa markii dambe si siyaas loogu qaado mas'uuliyadda imtixaanka inay qaadaan jaamacadu ilaalinta dejinta waxa iska leh xafiiska imtixaanka mas'uuliyadda iska leh laakiin ilaalinta iyo kontroolka maanta laga bilaabo inaan ku wareejiyo jaamacadihii inta waxa ka rajeynayaa tayo ma ka rajeynaynaa waxa la amayd amayd tayo fiican oo imtixaankaasi si cadaalad ku soo baxa boarding schools baa ku dhex jira kuwa boarding school arduu ku xarisan tahay oo dadka masal u badan goobaha reer guuraaga ee dadku aan deganayn marka hawo botay imika gobolada hawd ku badan yahay dhanka sare ku yaala laga bilaabo duleedka allay baday ilaa iyo buuhooda laga gaado inta hawdka ay u badan yihiin oo dadku xoolay baa loo badan yahay marka xogaa ma taqaana ayna waqtiga jiilaalka ama roobka ama xilligu isbedelo inay meel ka guuraan marka waa soo xaraya runtii najax weyn oo waxtar waa laga helay aniguna waxaan ku taakulaynaa wixii ah
قودنت وحي قودنا أين أنا كلنا إن حيالها مهم كه رنتي إن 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 نقول قلنا كدولة حان وحوية بروحان قام كرينا وحيجوه ري عطسي هذا حق بدر أوكي مدي وسارة ده أو أها إسكول ده كبحسن مجالين كواوين معلم العام بالله ودي منايا أو خبوط فيه كان هنا وحكم ده إسكول دي ما ضعف أيام بفسر كشنات يك أفراد يك أشد وايو طول دي يريد إن الله أقول أردنا ما دقيقة أنجيني قف أقون تالي هبا ما تشوفه